arrimaha caadiga oo la qabto waa Janis cunugow kula hadashid. Cunuga waa inaad la hadashid maadaama luuqadda sidaas ayuu ku baran. Barasho kama faa'iidaayo haddii aanad la sheekaysan. Hawshaad heesid ha kula qabto oo u sheeg kolba waxaad samaynaysid. Marka cunuga uu waalidka hawsha kula jiro, fahankiisa iyo waxbarashadiisa ayaa badan oo erayo badan ayuu kaa baran. Kicinta dhageysiga waxaa loola jeedaa marka uu waalidku shanqarta agaarkiisa ka dhaceyso oo u fiirsado. Waalidku wuxuu dhihi karaa, "Ala, codkaas muxuu ahaa?" Cunuga tuus codka meeshuu ka yeeraayo. Waalidku asagaa shanqarin karo ama matali karo codadka xoolaha ah oo cunuga farxad gelinayso.